waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta ay ii suura gashay inaan magaalada Minneapolis aan kula kulmo Cabdiweli Maxamed oo loo yaqaano Qarboobe oo halkan u jooga inuu casharo kala duwan uu siiyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka balse inta aysan u suura galin ayaan jeclahay inaan ugu faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed anigoo weydiin doona su'aalo dhowr ah oo ku saabsan aqoonta iyo hibada uu u leeyahay dhinaca xisaab raaca marka hore ila soo dhaweeya Cabdiweli Maxamed soo dhaw marka hore deeq maasin waa dhawahay dadka waxa kaga duwan tahay magacaada iyo company-ga magaciisa uu isleeyahay oo company-ga magaciisa waxa la yiraahdaa Cabdiweli Maxamed CPA PLC maxaa ku dooratay magacaada aad company ka dhigato والله دقيقة وحن كنت دورتي بالآدم كويس كهمي وين قف محانا همي وين قف محانا هاي هن وين لبدي يكون يو لبدي أنا جو أرضية بان وحن قاعد يروها رج مريكنا أو مريكنا ولا شيء سيدا أنا وكلا شركات بيلهاين شركات دودنا لو ما قاعد بيلهيد لبدا ما قاعد نوحوها لبدا ما قاعد دنبو أوود shirkadda waxa la dhigi jiray Metcalf and Hodges baa la dhigi jiray ragaas waxa laga yaabaa inay qarniyo hore dhinteen laakiin se laga dhaxlay ama ay ka dhaxleen ilmahoodii ama dad kale ay ka dhaxleen so waxaan isiri insha Allah markuu Ilaahay gaarsiiyo anna waxaan furan doonaa shirkad saan oo kale anoo xaq u leh inaan shirkad ugu macdaro magaaladan ka imid iyo magacyo kale laakiin waxaan iraaday ninkan haduu ugu macdari karo awayaashiis anna shirkadeeda waxaan ugu macdarayaa Cabdiweli Maxamed magacaada waan ku dhawaa inaan Qarboobo ka dhigo laakiin maadaama Qarboobo aan la kari karin aysan ragalbeed kari karin bal waxaan iri bal Cabdiweli Maxamed kaas CPA PLC halkaas ugu hay insha Allah markay ku soo biiraan asxaab kale haday Soomaali ahaadaan maxaa u jiday inuu noqdo Maxamed Associates taas magaca ku doortay deeq way wad maasan tahay waxaan rajaynayaa dad badan Soomaaliyeed oo jecel lahaa in magacooda business-ka u bixiyaan laakiin ka fikiraya si kale inay fahmaan ganacsiga hadda adigoo hayso ee business-kaada maxaad qabataa bulshada aan ku aqoonin balart u sharax Cabdiweli Maxamed company-giisa muxuu sameeyaa maasin deeq waxyaalo badan baan deeqow suubiya waxa u badan oo runtii aan suubiyo waxa kamid ah xisaab xirka ama xisaab diyaarinta canshuur celinta canshuur la talinta xagga la talinta dhaqaalaha sida qofka ganacsadaha ah oo shuruudaha ay ka rabaan hay'adaha dawliga sida wasaaradda maaliyadda ama sida hay'adaha hoos yimaada wasaaradda maaliyadda sida gobolka hadda aan joogno camal oo kale loo yaqaano Minnesota Department of Revenue ama markii loo yaqaano federaalka loo yaqaano Internal Revenue Service in waxyaalaha uga xiran ama ha ahaato warbixin ha ahaato maaliyadeed ama ha ahaato canshuur celin ama xataa ha ahaato dood ama dood aan dhihi karo xataa racfaan u dhaxeeya labadooda waxaa la isku qabsan karaa canshuur badan maada bixin canshuur yar baad bixisay wixii ku soo galay waad yaraysay waxyaalo badan baa jiro taasna waan ku matali karaa qof ganacsadaha waxaan ku matali karaa heer goboleed iyo heer xataa ilaa federaalad baan ku matali karaa taasi waa xagga canshuurta waxaan kaloo suubiyaa xisaab diyaarintan suubiyaa tusaale ahaan waxaa laga yaabaa ganacsadaha in uu ku soo daro ganacsigiisa ganacsiyaal kalaal inuu iskaashatooda ballaariyo in uu xataa dhaqaale uu u raadinayo ganacsigiisa sida uu ballaarto taasoo ay tahay qofka asaga maal gashanayo ama xataa shirkadda ka soo qaadanaya deynta waxaa laga yaabaa in lagu xujeeyo warbixino dheeri ah sida maxaa ku soo galo maxaa ka baxo shirkadaada imis ayay u dhigantaa hadaad iibinayso meeqaad ku iibin lahayd maxaa ku yaalo maxaa ka baxay maxaa deedo lagu leeyahay xataa mar xataa waxaa jirta xataa heerar dadka naga aysan aqoon xataa aan soo bandhigin tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inay dacwo kugu shaqaa laga yaabaa dacwadaas oo ah meheradaada lagu dhacay qof baa ku jabay wuu ku dacweeyey civil lawsuit baa kugu jiro so xataa waxaa la rabaa civil lawsuit kajato eedaas kugu soo socoto haddii qofkaas uu kaa raayo maxkamadda hadhowna xataa ay kugu soo rogto ganaaxa waa qofkaas inaad siiso magtiisi magtaas ama qaantaasba inaan lacagaynaa lacag u bedelnaa hadowna aan soo bagan aan dhahnaa shirkadda deeq darajo maxkamad bay ku jirtaa oo lacagtan lagu lahaan karaa waxaasoo badan baan qabanaa waxaa kaloo ka mid ah xataa hantida maguuraanta xataa dadka u kala iibinaa oo markaad iibinayso hantida kala guuraana
deeqo la socota waxa ku soo raacaya canshuur ku soo raacayso canshuurta waxay noqotaa labo canshuur dawladda federaalka iyo canshuur jidka sideebaad uga badbaadi kartaa in aad adigoo sharciga raacayo sidii aad ku yareyn lahayd canshuurtaada tusaale ahaan haddii hadda adiga deeqa iyo xaaskaada aad guri camal iibisaan oo guriga aad faa'iido fiican ka heshaan faa'iidadaas aad ka hesheen bishardi waa inaad canshuur ka bixisaa laakiin intii aad taada gaarin qof anoo kala tashanaysaa waxaan ku leeyahay deeqow halahan baa faa'iido ku ah dastuurka ama xeerka u degsan gobolka ama wadanka wuxuu ku ogol yahay inaad 500,000 dollar iyo wixii ka yar aan lagu cashuuri karin adiga muwaadinka waxaa laga inaadan aqoon soo waxyaalahaas iyo waxyaala ka sii badan oo deeqo bay shirkadeeda Cabdiweli Maxamed CPP u qabataa bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba oo u baahan adeeganaga qofka ganacsanaya muhiimad intee la eg ayay u leedahay inuu sameeyo ama sameysto qof xisaab raaca ama accountant ah wallahi waa su'aal aad iyo aad qaali ah ku qasban yahay wuxuu ku qasban yahay waxa ku jirto badbaadisa ku jirto badbaadi shakhsi baa ku jirto iyo badbaadi shirkad baa ku jirto tusaale ahaan markaad inta aadaba ganacsiga gaarin horta waa inaad ogaataa ganacsi noocee ayaad furanaysaa waa waxa aan u joogo magaalada Minneapolis inaan duruusaan oo kala ah dadka ganacsatayaasha iyo kuwa raba inay furtaan aan siiyo horta waa inaad ogtahay ganacsi noocee rabtaa hadda gobolka Minnesota asaga ayaa maareeyo bixiyo laysamada bixiyo waliba waxa idin qaabilsan wasiirka loo yaqaano secretary idin yaqaano so Minnesota 7 nooc oo ganacsi baad ku diiwaan garaytaa iskii u shaqaystay iskaashato shirkad leh hay'adaha faa'iido doonka ahayn horta waa inaad mid doorataa markii ka aad doorataa haddana waa inaad ka fikirtaa haddii hal dhibaato ay timaado dhibaatadaas waxay ku ekaanaysaa shirkadda mise shirkaddii aniga bay soo galaysaa tanna waa inaad ka taxadirtaa haddana markii taa aad suubiso kabacdi waa inaad gudubtaa xaggii maaliyadda oo ahaa anigu dakhli baa soo galo kharash baa iga baxo faa'iida ii soo harto faa'iidada sidee loo canshuurayaa haddii la canshuurayo meeqa ayaa lagu canshuurayaa intaas lagu canshuurayaa waayahay anoo dastuurka raacayo xeerkana raacayo sidee baan canshuurta aan u yareyn karaa so waa in qofka ganacsataha uu runtii waxaasan ka fekeraa waxyaalaha runtii deeqo aan la kulmo badankood aan kala kulmo bulshada aan ka dhasho waxaa waaye way fududahay marka hore inaad ganacsi furato waxaa kaa xiga $200 inaad gobolka booqato online-kiisa magacaada aad diiwaan geliso shirkadaad doorato laakiinse waxaa kaa hoos baxayo shuruudihii kuu fiicnaa oo ku dooran lahayd hadhowdii markay noqoto xisaab xirkii sanadka waxaa laga yaabaa inaad ku dhacday hog dheer oo canshuur badan lagu dalacayo dhibaatadana waxaa weeye sanadkii waa dhammaaday oo dib uma laaban karno wixii ma sixi karno dadka badanka waxaan ku leeyahay intaadaba ganacsiga aadan furin oo xataa magacii xataa aad dooran oo aad isdiiwaan gelin koodii abukaato u yeero labo qof anoo kala ah ama lamida u yeero saddex qof kale oo xagga dhaqaalaha kala taliya u yeero saddexdaas qof waxaa laga yaabaa deeqo inay $1,000 ka waxda laga yaabaa 300 xagga 300 xagga 300 afar saac ku qaadato oo talooyin fiican lagu siiyo hadhow adiga oo joogo oo talooyin fiican soo qaatay baad waxaad furaysaa shirkadii waxaad dooranaysaa noocyada aad rabtay canshuurtii aad rabtay kabacdina markii waxa aad doorato ababka furaysaa oo ganacsigii waa furmay wixii ku soo wixii ka baxay waxaad ogtahay canshuurta aad hadhow bixinayso iyo inta aad muxuu ahaa ku baaqnaysa ogaanaysaa soo muhiimadda ay leedahay qof anoo kala ah waa saas weeyaan deeqow inkastoo dadka Soomaalidu adiguna aad ka dhalatay aniguna aan ka dhashay inta badan ganacsiyada aad bay u jecel yihiin oo waa dad ganacsiga qoota waa dad ganacsiga jecel haddana intooda badan way jiraan dad badan oo Soomaalidu ganacsata ah oo nidaamka raaca laakiin intooda badan ma laha accountant iyo bookkeeping labaduba waxayna soo baraarugaan qaarkood iyo abukaate saddexdaba ma laha waxay soo baraarugaan qaarkood markii uu sanadka dhamaado oo la yiraahdo soo xisaabi ilan bisha February oo ogtahay IRST waxay doonaysaa xisaabaadkii markaas ayay gabgableeyaan ee ordaan qaarkood buuga qalan qaataan qaarkood iyaga isku dayaan waxaana suuragal ah in ay qofkaasi 2 bilood ay ka qasaarto shaqo 2 bilood ku qabsan lahaa $1,000 inuu ku qasaariyo shilmaad yar ama lacag yar oo si lahaa bookkeeping ama accountantiga
dalka Mareykanka marka khatar intee la eg ayaa soo wajihi karta ganacsiga hadduusan lahayn xisaabiye waxaan dib ku celinayaa qofka muwaadinka ama haysto deganaanshaha waddankaanayto waxaa waajib ku ah mar kasto ama xataa ha ahaanin ganacsata ha ahaanin oo ahow shaqaale ahow waxaa mar kasta waajib ku ah inaad soo gudbiso xisaabaadkaada dhaqaalahaada ama ku qaado joornato ku qaado ama dukaana ku furnaado baa waajib kugu ah waxaa kaloo waajib kugu ah ayadoo saxa ayadoo waxba ka maqan inaad soo bandhigto ogow deeqow dowladda garabkaada ma taagno oo kuma fiirinayso oo kuma dhahayso maxaad soo qortay adaa la raba inaad soo bandhigto waxa aad soo bandhigayso waa inay sax yihiin waa inaysan waxba ka maqnayn sababtoo ah haddii tusaale ahaan aad wax qalado ama xataa aad isdabamarin suubiso waxaa laga yaabaa 3 sano ka bacdi adoo ogeyn oo de iska fadhiyo inay waraaq ku imaado oo lagu dhaho Cabdiweli Maxamedow bangiga wuxuu noo soo gudbiyey inay ku soo gashay $100,000 tusaale ahaan adna waxaad noo soo gashay 50 ku soo gashay 50kaas kun ka maqan waxaan aaminsanahay inaad suubisay maadaama aad direysay waxaan kugu leenahay canshuur saasaan kugu leenahay soo dir adee markaas baa soo baraarugaysaa waxaa la waa waray 4,000 baa idinkaa soo qorteen maxaan suubiyaa waxaa laga yaabaa qof anoo kale inaa u timaad Cabdiweliyow walaalow bal arrintan iga caawi aan kaa caawiye anigu waxaan kugu xirayaa shuruudo oo ah document saas ii keen haddaad ii keeni weyso dee waa nagal gar leeyahay sababtoo ah macluumaadka lagaa gudbiyey bay ku soconaysaa dowladda adna maada soo gudbin macluumaadka loo baahnaa saas ayaa adiga loo go'aaminayaa inaad tahay eedaysane canshuurtii yareeyey kabacdina lagugu soo gudbiyo canshuurtaaneeto soo dhibkaas way ka imaan karaa waxyaalaha kaloo deeq haddaan tan kugu daro waxaa weeyaane runtii markii la gaaro bisha 1 iyo bisha 3 marka qaarkood Soomaali baan nahay dad isjecel baan nahay dadku waa ehel iyo xigashay dhahan Soomaa waxaa laga yaabaa adoo saaxiibkeena inay soo wacdo laakiinse aadan xisaabaad lahayn oo aad tiri Cabdul waxay diyaari waxay u baahan tahay ku dhaho deeqo kuma qaabili kari waxaan ku qaabili kari waxa waxba diyaar kuma ah wixii aad diyaar ku ahayn anna runtii de qof waxaan ahay la tixgelinayo oo dowladii laysin kale mar raba inaan soo gudbiyo macluumaad aan dhamaystirnayn maadaama uusan dhamaystirnayn hadhow dhib baadi kaaga imaanayo dhibkaadana aniga ayuu isoo aadaya waa inaan gacan ku siiyaa waa inaan kula qabtaa soo badanku marka dadka ii imaadaan February ii imaadaan iyo March imaadaan 10 ii imaadaa waxaa 6 kamid inaan diido oo aan ku diidayo xisaabaadkii ma haystaan waxba diyaar uma ahan because waxay noqonaysaa anna waqti ma hayo 12 bilood dib uma laaban karo hal isbuuc ilo socod kuma diyaarin karo degdegaas baa wuxuu keeni karaa dhibaatooyin soo dadka walaalahay markasta waxaan kula taliyaa aniga xataa haddaad ii baahnayn xataa diiwaan qoramayna diiwaan geli bookkeeperka oo lacag yar ka qaadanay xataa ha ku qabto hawshi ka bacdi wixii diyaarsan wadaamsan anoo idin keen kartaa waan kula bixin karaa canshuurta wixii qaldanna waan ku sixi karaa laakiin haddii wixii bay diyaar ahayn de aniguna de ay sugayso kumanaan qof oo kana oo diyaarsan de oo ila soo shaqeynay 5 sano 10 sano adiga oo maanta cusub oo diyaar ahayn waa inaan ku dhahaa isug bisha 5 iyo bisha 6 taana waxay keenaysaa waqtigii bishii Abriil baad dhaaftay waa loo ganaaxaya sababtoo ah waqtigii dawladda maadan dirin haddana riba lagu saaranaya dad muslimiin baan anaga ma jeclin ribada sababtoo ah haddii lacag lagu lahaan lahaa lacagtii maada bixin waqtigii lagu talagalay soo dhibaatooyinkaas iyo khatartaas bay leedahay haddaadan haysan xisaabaad aan nidaamsanayn deeqow way horta mawduucan ka hadlayno mawduuc baaxad weyn leh oo ay fiicnaan lahayd in saacadan iyo ka badanba aan waqti ku qaadano laakiin dadka Soomaalida intooda badan way ku dadaalaan dhinaca cashuuraadka iyo waxyaabaha ay dowladda ka rabaan inta kale aqoon darada u geysatay waa kuwa wada jecel barnaamijkan oo kale inay ka faa'iideystaan ay adigoo kale wax ka dhageystaan bookkeepingka iyo accountantiga haddii qofka ganacsadaha oo mid ka boodayo kee muhiimsan laga boodo labadaba laga boodayo deeqo sababta waxaa weeyaan labadaba waa isu baahan yihiin tusaalaan ku siinaya xeer baa jiro marka la diyaarinayo xisaabaadka la raaco hadda tusaale ahaan waddankanaga Soomaaliya hadda ayuu soo bandhigayaa oo rabaa in ganacsatada Soomaalida ay ku dhaqmaan
laakiin dib u Mareykan ma joognaa Mareykan ma ka hadlaynaa tusaale ahaan xeerka u degsan Mareykan waxaa weeye in xisaabaadka lagu soo bandhigo waxa loo yaqaano gap wuxuu u dhigmaa generally accepted accounting principles xeerarka macquulka ee la aqbali karo markay noqoto xisaab diyaarinta taas qof kasta oo accountant ah ama CBO oo kala waa inuu tixraaca markuu soo bandhigayo sababtu waxaa weeyaan hay-adaha maaliyadeed sida bangiyada camal oo kale sida dawladaha deeqaha bixinaya camal oo kale oo aw soo bandhigayso macluumaadka ganacsigaada waa inay tixraacaan ma garatay laakiinse marka aad buuxinayso canshuurta qasab ma ahan laakiinse waa loo baahan yahay fiiriya hadalkayga qasab ma ahan inaad xeerka gaab raacdo qasab ma ahan laakiin way kuu fiican tahay sababtoo ah wixii dhammaystiran baad gudbinaysaa laakiinse qofka bookkeeperka ah asaga wuxuu ku cajdan yahay keliya maxaa deeq soo galay maxaa deeq ka baxay maxaa faa'iido u ah wixii ka baxay qarashkii oo qoran tusaale ahaan kiiraad bixisaa xafiis baa leedahay shaqaalaha kuu jooga mushaaraad bixisay shaqaalaha canshuur baa laga qaadaa adiga canshuur baa laga qaadaa korontadii meeshaad bixisay biyiid baad bixisay taleefanada shaqaalahaad bixisay qarashkii oo qoran buu kuu diyaarinayaa bookkeeperkii macluumaadkan saa qaadato baad ku soo bandhigaysaa canshuurtaadii famino so samajid labadooda siday muhiim u yihiin tusaale ahaan deeq hadda waxaa la rabaa inuu ballaariyo ganacsigiisa in aad gadataa laga yaabaa gurigaad ku jirto xafiisaad ku jirto lacag baad u baahatay waxaad uga baahatay bangiga baad u baahatay inaad lacagta maysid moogta bangiga wuxuu ku leeyahay deeqow noo soo bandhig xisaabaadkaada markuu saa ku dhahayo oo aad u geyso bookkeeperka u geyso bangiga bookkeeperka ma aqbalayo waayo bookkeeperka muusan raacin xeerkii muxuu ku leeyahay waxaan rabnaa qof CBA ah oo independent adika ah inuu soo diyaariyo macluumaadkaanayto asna uu soo saxiixo oo ku saxiixo in deeq ganacsigiisa uu raacayo xeerka gaab waxa soo galay iyo waxa ka baxayna ay sax yihiin ay ku taagan yihiin xeerkaanayto markaas qof anoo kala ku diyaarinayo ku saxiixayo oo bangigaas ani ma yaqaano waligay ma sarkin laakiin saxiixayga iyo magacayga wuxuu soo binayaa gobolka Minnesota soo camal ahaan ama gobolka Washington buu gelayaa waaxda qaabilsan board of accountancy uu gelayaa wuxuu gelinayaa company uu soo gelinayaa number gooni uu leeyahay wuxuu og yahay in Cabdiwali CPA uu ka diiwaan garaysan yahay gobolka kabacdi wuxuu fiirinayaa shakhsinimadeeda Cabdiwali Maxamed inuu ka diiwaan garaysan yahay saas ayuu ku aqbalayaa macluumaadkaadii adiga deeqnaana ay kugu fududaanaysaa inaad hesho maalgashigii aad doonaysay so sababtaan ku dhahayo waaye labadaba u baahan tahay deeqo qaladaadka kale dadka Soomaalida adaa sixi doona haddii ay sax tahay in kale sameeyaan waxaa ka mid ah isaga oo ganacsi leh sanadkan ganacsi sameeyey ayuu berito mid kale furayaa ayadana mid kale furayaa ayuu mid kale furayaa waxaa laga yaabaa hal qof inuu leeyahay 3 ganacsi oo kala duwan isaga ujeedada waa ka yeesho sanadka markuu dhamaado waxa laga yaabaa oo suuragal ah in laba ganacsi oo kamid ah uu ku shaqeynayay laba kalena uusan ku shaqeyn miyuu ku qasban yahay inuu ganacsiyadiisa hal mar canshuurta wada xareeyo mise midka uu rabo xareyn karaa midka kale sanadka dambe xareyn karaa maya waa inuu xareeyaa saddexda moogta horta jawaabtaas runtii aad bay u dheer tahay because waxaan garaynaa waxyaalo qabsadaan galaynaa hadda qofka saddexda shirkad leh tusaale ahaan hal buu ku bilaabay miduu ku xijiyey mid kale ku xijiyey asaga ganacsataha bay u taalaa sida uu rabo saddex canshuur oo kala duwan buu buuxin karaa hadduu rabo wey ama hadduu rabo wuxuu buuxin karaa waxa loo yaqaano parent company ama haddii dee parent loo fasiro waalid waa waalid iyo ilmo soma waalidkii asaga weeye shirkadaaneeto laakiin saddex ganacsi oo kala duwan bay leedahay soma hal mar wuu buuxinayaa laakiin gobolka Minnesota waxaa laga yaabaa inuu ku leeyahay 3 laysan ku leeyahay waxaa laga yaabaa sala camal ahaan in ganacsiga mid kamid ah uu yahay ganacsiga iibiyo badeecooyinka baa laga yaabaa waxaa laga yaabaa ganacsi kale inuu iibiyo
alaabaha guryaha lagu dhiso waxaa laga yaabaa ganacsiga inuu yahay ganacsi muqaada laga yaaba ma garto muxuu subin karaa parent company oo hal mar buu isku wada buuxin karaa laakiin muxuu u baahan yahay saddex xisaab u baahan yahay oo kala duwan waayo mid kasto uu ka duwan yahay kan kale hadhowna xisaabiye anoo kala ama bookkeeper baa wixii intuu isku keeno wuxuu ka dhigayaa hal qayb laakiinse xisaabtii hoose saddex qayb weeyaane هو kaga jawaabay aad u weyn marka macnaha ugu waxa waaye saddexda company ayadoo kala duwan ayaa haddana waxa loo sameynayaa company ka weyn oo saddexda bay hoos imaadaan barbiyo mid kastana si gaar ah loo xisaabaya way aad baan u fahmood maasan tahay canshuur celinta oo kale markii lagu jiro tusaale ahaan ganacsigan sanad baa lahayd xilligii canshuurta ayaa la gaaray waa galab leesay Cabduuli kala u tagtay wuxuu ku dhahay ama bisha lixaad oo kale ii soo noqo waxba kuma diyaarsana waa weesatay sanadkii kale kugu dul dhamaaday 3 sano ay kugu gaartay wadna shaqaysanaysaa welitu khatar intee la eg ayuu la kulmi karaa qofka noocaas oo kale ah wala khatar weyn mararka qaarkood waaxda canshuuraadka dadka badankooda u yaqaanaan IRS u yaqaanaan waxay xaq u leeyihiin fiiriya waxay xaq u leeyihiin in ay ku soo diyaariyaan xisaab ku soo diyaariyaan xaq u leeyihiin khatarta waxa weeyaan markay soo diyaarinayaan wax qarasha ma soo qorayaan waayo ma ogo waxa ka baxay waxay soo qorayaan kaliya dakhliga ku soo galay tusaale ahaan waxaad isticmaashaa mashiinka karka ka isticmaashaa waad marisaa bangiga ku subinayo wuxuu u dirayaa macluumaad IRS-ta 200,000 300,000 budahaya waxaa lagu soo qorayaa 300,000 oo dakhligaadi ah laakiin qarash aan ka jirnayn dad qof waxa tahay aqli leh 300,000 ku dhufo canshuurta saa waxa ku iimaanayso 40,000 hash ku iimaanayso moogtay adiga waxa laga yaabaa inaad fiigtaa laga yaabaa oo aad garan weyso oo aad baqdaa laga yaabaa waxa laga yaabaa qof waxa tahay saddex ganacsi la tahay oo ba iska ilooday 30 bari lagu siinayaa kamaada jawaabin waraaq ka timid 60 bari kamaada jawaabin markaas waxa la xukumayaa in lagu leeyahay 90,000 waxaa ku haray fursad ku hartay in aad aado maxkamadda canshuurta moogta dadka ma ogo maxkamad gooni ah jirto oo canshuurta loogu talagalay oo qofka muwaadinka iyo dawladda ay ku doodi karaan maxkamad ayaa go'aaminayso kan saxsan ama ka qaldan taana 90 bari baa leedahay haddaad taas na ilowdo oo aadan arji qoran ama aad dalbanna 90,000 kun deeqo adoo maalin kamida oo laga yaabo inaad adoo marayo Fargo ma dhex marayo baad kaarka waxaad gelisay ATM gelisay waxaad tiin 200 dollar saxmanto aad ku soo adeegato lacagta ma baxday gadaal bangiga gashay baad way dhacday dad ku dhacday oo aniga client ii ahaa sababtoo ah talooyinkayga dhigaysan waayeen bangiga tagtay waxaad tiraahday maxaan ag ula bixi laahay qofkii tadarka ahaa wuu fiiriyay wuxuu ku yiri deeq darajo 2 maalin ka hor ba account-kaada la xayuubiyay oo ya xayuubiyay IRS-ta xayuubisay oo maxay ku xayuubisay ma naqaano annagu amar dawlo waa raacina markaas waxa loo yaqaanaa lien ama xayuubid ama cunaqabad officerayso markaas ba qofkii Soomaaliga ahaa walaalkii soo wacaya wuxuu leeyahay Cabdiwaliyo waxaana jiro waa la furi karaa oo waa laga qaadi karaa xanibaada laakiin waqti bay qaadanaysaa waxa taas si dheer marka qaarkood inay xataa hantidaada u imaadaan guriga u imaadaan dadka waxaan kula taliyaa mar kasto oo arji ama qoraal taas ku yimaada ka jawaab haddii xataa aadahin xataa jawaab wax yar oo faahfaahin ta qorto dir sababtoo ah fursadda kaama dhimanayso waqti kaama lumay adigoon jawaab hada jawaabi weyso de waxa tahay eedeysana aqbalayo waxa lagu soo rogay soma xiriir ay rabaan la sameeyo xiriir bay rabaan IRS-ta waxay ka mid tahay hay'adaha ugu awoodda badan haddaysan ahayn tan ugu horeyso Mareykanka Cabduuli Maxamed iyo kambaniga Cabduuli Maxamed CBA-BLC waxaan ogahay in Seattle Washington xaruntaadu ay tahay haddana sidoo kale waxaan ka warqabaa inaad gobolada tagto oo Soomaalida aad caawiso casharaad ka bixiso seminaar aad siiso laakiin su'aasha waxay tahay marka ganacsiyada ku yaala Minnesota oo kale ama gobolada kale ku yaala ma caawisaan ama la shaqeysaan wala shaqeynaa wiliba dad ganacsiyaal
baan sababta u imid gobolka ama magaalada wuxuu ahaa dadkayga ganacsiyaasha oo aniga soo shaqeey inaan la kulmo sababtoo ah sanadka hamar ama rajal la kulmaa laakiin sidii u dhacay covidkii adduunkii waa isbedelay oo aaladda bulshada lagu kulmaa zoomkii lagu kulmaa magartay laakiin waan jeclahay inaan imaado oo dadkii aan la kulmo oo aan arko so waan ka shaqeynaa weliba magaalada Columbus Ohio meel ugu badan Soomaalida Minnesota deeqow hal wax horta ogow canshuuraadka waa laga wada siman yahay oo qofka Columbus Ohio joogo iyo qofka Seattle joogo aana saameyn lacag u celiya waa laga wada siman yahay saasoo ay tahay konton gobol waaye muxuu ahaa waddankaaneeto haddana gobolladii ayadoo saasa bay canshuur qaas leeyihiin ayagoo canshuurta qaas leh waxyaalo waxaa jiro ay ku saman yihiin baa jiro isku saabsaneen tusaalaan ku siinaya hadda camal kale gobolka Ohio iyo gobolka Texas baa 4 jeer ka weyn laakiin hal waxay ka saman yihiin qofka ama ganacsiga ay soo gasho 1 milyan ama wax ka yar ay soo gasho canshuurta hal line bas uu celinaya hal line bas uu qoraya because adaa lagu aaminaya waxa leedahay waxaan suubiyay wax ka yar 1 milyan sama waxa canshuurtada waxa waaye $150 waaye $150 kaliya waaye $150 waxa waaye ganacsi baad ku suubinaysay gobolka Texas ama Ohio sama wuxuu uga duwan yahay Ohio uga duwan yahay haddana magaalooyinka Ohio ayagana canshuur dheeriya bay ka qaadaan dadka shacabka ah famino so qofka kula shaqeynaya anoo kala haddii uu aqoon u leeyahay gobolada canshuurahoodana asaga oo jooga Washington ama asaga oo jooga California buu kula shaqeyn karaa muhiimadda waxaa weeye sharciga u degsan gobolka Minnesota qofkaas ma soo bixi karaa bulshada ku daawanaysa ee Soomaaliyeed ganacsiyada haysta qaarkood ka fikirayaan ganacsiga samaystaan maxaa talooyin ah oo aad siin lahayd deeqo haddii aad shalay joogi lahayd warbixinteeda waa mashquul baa ahayd qoraalka ugu dambeeyey baa waxaan iri sida aad uga taxadirto uga taxadir maaliyadda ganacsigaada iyo xisaabaadkaada waxaad isleedahay talow Cabdiweli Qarbo muxuu salaada iyo canshuurta soo xiray waxaan ula jeedaa waddankan waddan runtii aad u awood badan waaxda canshuuraadka ee IRS-tana waxaa la dhihi karaa waa hay-adda ugu awood woon gobolka Mareykanka xataa waxaa laga yaabaa inay xataa ka awood badan tahay wasaaradda difaaca laga yaabaa waayo waxaa la aruurinayo waa canshuurtana waxa qaran dhisa weeyaane saasoo ay tahay marka dabagal lagu suubinayo dabagalku muxumo ani kula hadlayo baa dabagal lagu suubiyay oo orod baa igu dhacay oo waxay orod gareeyay IRS-ta laakiin waan ka googleystay waayo ayagu waa bili aadan way soo qaldami karaan maxaan suubiyay markay qaldameen macluumaad dheeri oo aan haysto oo ayaga aysan haysan baan u gudbiyay